السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوة ديال وحال نغلا سعتان غارسيا تي في صاحب تسود بادا ملول بقى جوكتان يو لبا سيدا أدنو داوة نيسان حالكن وسفاري جيست هاوس ميشاد نغلا سعتان ومقالة بيلبو أصحاب تانا تيم غارسيا مانتا وحيدين ودان شيكوين يو لبا وحيا وكالة ومرهورة ديبلو إلوبي أمرهورة لإلوبي وحان سود بينا يا محمد جعلو يو لبا عبد الله سلاد محمد جعلو سود بو إذا ما سنت صاحبك محمد عبد الرحمن إبراهيم جيرو عصر رمضان صدونا سنة برنامج كنا كفر فرد يكين كم عنا جانا جيك أنا صاحبك ما يبى ون مثلا شيء قدومنا شيء أو معناه خرطي ون استعمال جرنا ما كان استعمال جرنا هذه ون أنا أذكر رحوين كأ ما استعمال جرنا مغيال ون ننكاس مركي أفكم ما عاد تريق لغو طبعا شيء يا ما جرى هذا إنه بدل مي أو مغاق شو إنه سكوت تمني هذا هو بلان كل شيء قطعه ما مول لي أبو يا يسي وين جيك سين وده نفضنا شيء يا ركاسة حسوس يا نتت كي معناها بنان كجرا لانكي أو مجال كونفورت كبد جدا جكجرا أو لو دتك ماي كبك هذا لو سيو مركزي أن حسوس ده شيء يا ركي مغاجو كزولي أو مغكر حتى أنغريجي شيء كوين كاس يا جيك سين ترجعني أنا صاحب كي عبد الله وين عبد الله شنو وين إذا ما سنت جيرو أصحاب تجارسي ولا بالله ولا البسين أتي أنا سين سلام هاي نعصر في الياسن لنا runti asaab meel kulanti ee geeg waliba amalaysana antii markaas sharaxaad wiin lagu bi doona in dhaqamadii horena lahaada jiray dadka reer guuraaga ah ama uneeb ka dhagama jarneen oo wiyalkana ka dhagamaayeen abaabeelkana ka dhagamaayeen hooyooyinka ka dhagamaayeen oo waliba kaskas gadaal gadaal leen helmaame jeelo intaas faalada oo geeg aanu sheekan dhamar doonta asar faylena sanana in muqaalkan hadii aan diray youtube ka ama tv garcia tv waliba in saarasana like شير كومنت قيبت سبسكرايب كنا تجنين كسيا إذا ما سنتين بلا هذا دون كفال هذا دون أرموين كله المامي أما أغلبهم أنا قد جرني أولي دبلن إسبوع نسي ما كلام بس لي جعلوا سهل ما جعلوا معاي سه إذا ما سنت جيك سؤاله ما ينقد دون أنا سؤال أنا عبد الله هي ويديو أنا كرباش تبع عبد الله أنا ويديو سؤاله واس أمر كيان ويدي أصح خوب هستو سیس تام ات اوس نیشه گو شیعه گو شیعه گو آه حتی اون استعمال ما گاون استعمالان خوره میلیم ارجری مدن ارم میفذای سال ارجری سی سال ارجری حدیث کجواه وای جیرو رو آثار کم سوم دادن کجرو کفایدی آنکه کجواه ها سوال این کره ای دیگه که آن بیست کن انسان یه میان قدر دوون ته سوال بدن اجران گش نلیم ک بی دوون نه ورز زوری هم به این نه حد تو سال هان مادی هیلپ hilib hilib wale madhi hore afka maayga oo rasmiga ah dadka era jaran iyo luqofada abdullahi waya sheega bidaw hilib wale balak era jaray afki hore ama dadki hore wale era jarana soo like soo era jaray soo leray maya tanka fokoti marka hada markan hilib la bedeli hilib la bedeli ma usbal wal zuli macnaha luqadi maaygi ya zuli markii hor walaalan ka saay haddii bedelay iska dhaafay dhanka saaray muraayada tu waa bedey magaa aadiga uu isticmaalayn laakiin markii hor walaalan ka si jiray markii hor yalo ko muraayada isii markii lanka daraas oo kala jeeb kale ku dhigay jiray yaa yar yaristo ay yaristo ay tar sidii kuna ma kuna gadaa jiray jirti shan yaristo oo jiray jirti markaa shaag markuu muraay walaal afmaay kar jiray aha mudii wajdaasi baa idii laakiin haba batuma ha مرايه ولا راي بلدي راي بلدي ما شيغي عبد الله شنه انت اللي جرجرتي شنه مركز ما اللي جرجري شنه شنه طلع من شال باس تو بلانتك شنه اساس تو وينتي انتي شنه داس ولا رفاري كوف تو بلانتك شنه اساس انا ذات ولا رفاتك شنه اساس انا ولا رجري مس ولا رفاري ولا رجري aye shanladaasay oo wiin tahaytay oo markaasay dadka tantii oo badan tartan tree badan shanladaas si maala jareen way la rajay shanladaas sharaf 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 kula
شرف اه والله شرف شرف اه شرف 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 يا manaha maga kale lahaytii gurowrta magaaga iyo markaas dheer jiray madii suuq la sheeno oo markaas teesi dab dareera eedan gurowrti magaasha la koofadeeg magaaga lanka sa jari oo markaas afmaayga la kare jari gurowrniya warta an gurowr leen dheegay ilaa dadka ka deeri leega jar ma jiday gurowr mana ilaa hadda gurowr ka teeginta gurowr ko meena ka dhajar suuq yey ka dhajar buurid ka dhajar araga jareen buuridki hayt laakiin gurowrta madii la magaasha la diido oo kara magal raajirta oo la araw isla la araw ha sidoo la araw ay oo faa'iideysan markaas ay waxa ku faa'iideysan gurur ha gurur gurur maayo gurur gurur leen gasaanan iyo herbeladu dhan herbelada ah hey sidoo ana walaan gidi ma yaa faa'iide iyo gurur meel ara jaray gurur meel ara jaray warbi warbi ha meel ka deega fadhi warbi aye warbi la re warbi urdeeyte herbeladi leega saayan ma hada warbi warbi ah warbi gurorto oo test dad darar ha warbi la raay haye adan ko agalada la ku tabay sida tan in ku jahay tan in kir maanyay tan lan ko kel tartama al fadaagi kala ki fadhiisay mu baka saasaysin ya warbi ko wana hada bad ko kasan muraay ana ma ogaaday ku yiri jari kasan ana ma ogaaday jari madin magaalada la xagala mas baadida oo kala ku kooy ee dhaqan uma jar jaray dadka halmalmada qof mas halka qof hijaab balanta hijaab hirin bal kiyarta hijaab madilin inta la arago wax tan wahaabiyo mas shaanshi u leeraw dadka kala jilbaabki la diiday ha hijaab ma mara jarna jilbaab yala rijari waagas hadii hijaab hadii hijaab ana dadin ku wahi hijaab mina dad hijaab inta lin ku wahi hijaab mana af arabiya jana ku wahi arabiya ku wahi arabiya ku wahi laakin jilbaab yala rijari jilbaab aan ka saasay ha jilbaab la rajari maayo si mid ka qaadan jilbaab maayo ma baqaad jarnaba laankii magaalada la ka aragona ma la rajari wa tan ma shaanshiya aye ha shaanshi shaanshi rajari wal meel kale ku qoyta la kaalay ha shaanshi ma ogna balaamayta magaalada aan jimaa saasmas oo kala baadida ku qoyasa lama dar wadato lama dar bas ay wadato ko wiilu wiilu mara hoostiya dhan yela si antali kiilana ma hooy maro mara ha marada lama inshaal baahayaan ko gabadha ma hiraas ko hebad kun lukiraa hebad kun lukiraa atana tan lukiraa may kala jaraha ko dagdi antala ku hiraa isuna oo istilaabaan gooyow isuna hiraa kaasa gundini leere gundinaasay dar kamarkaas ay lama nooc shalahay dar kamarkaas ay dhiri jaray si inshaal baahay ku fadeed dar kamadaas liiri jaray magaashay ku fadeed gundinaas magaashay markaas eedna isticmaal jaray gundiinaan horti gundiini leeg dheegi oo marada maraaso antil marsiyaayo wal kala banan lagaadaan jibaab kala banan baataga ku taba baato ko baati haayi gundiiniga guudan iskara hirmaanka salaara laakiin magaaga karkaasay oo gundiinada lan ka sajari la koofade ee adag daanatan laakiin adaa leedadan su'aal aadin walaal ku weydiiyo oo golaan walaal ku weydiiyo horta gundiina gundiina ma maqsoon gundiinu waa guuban gundiinu baa kasan galjar gundiinu galjar madaha naga tay galjar maana laakiin la galjar ma doomay uga isbu oo lan ko galjare maana onona jigsiru ona baadiru ona antii ee ko ay haalo in reeb yara halaan reeba aanan nimmala iskuul waraaban laakiin gal aan kuna maala gal galjarta waliba gal madela daajiya lan kale jarka ee ule qab mushida gaalka dhow waxa lam ulooda gal lamada ulood ulu weyntan dadka gaalwiinaga la dhow oo gurbiga iyo sida hanla ka dhow may fado ulo waa banki yar raaski la dhow mar shabagle ya shabagle marnay mama marar wiinti lan kase hay shabagladan sida saahib ka sheegay ma nagaa sidaan shabagle shabagle le wali boo dad la ka tumaa mas yar yar dugsiidi ba iska tumay shabagle shabagle leeyo sa may kala jirtaa aanu su'aalogay isku badan yiin ma jirtaa magaalada oo kale markii lacag gala wal oo aan hadda muwaagi hore aanu isticmaalo jirnaa falko ma jiray Soomaalida mana Soomaalida ernay raawinta ma jirtaa ku dheer ku dhaysay ku dheer ku dhaysay kasaasay magaalada si wali leeyahay ku dheer ku dhaysay mash mash
dhaqankii oo weliba soo banaayay una qaarjo ni hilmaansi gidaal aan xusuustaan jeelo shiid mara shiid mara kaasas groupka Garissa TV isiga meel noo firsay tan waliba Garissa TV YouTube ka ama page ka yana ku helaa san muqaalada aan dhigana marka waliba siin ku cusaane Abdullahi waliba siin ku cusaane dadkan fiirisay ko horta muqaalka inta like nin daartan share tan subscribe nin ka aawadan subscribe tin waliba nin nagaa saar dirgilin dirgilin geekan waliba wana baranay nolol baadiid iyo tan magaalada tifayle